ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee gedo ee degmada Baladaxa oo qaybtooda barata caafimaadka ayaa gaaray tuulada Oodan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Baladaxa ee gobolka gedo waxayna ardaydaasi siiyeen bulshada ku dhaqan tuuladaasi wacyigelin ku aadan dhanka caafimaadka iyo waliba daawooyin ay ugu talagaleen dadka bukaan socodka iyo baaritaanka dhanka caafimaadka ku sameeyeen qaar ka mid ah ardaydaasi ayaa ka warbixiyay howlaha caafimaad ee sida bilaashka ay ku fuliyeen oo tuuladaasi u tageen. Anagoo ah tiimka ardayda jaamacadda Gedo International University faculty-ga oo medicalka especially nursing ayaa maanta waxaa booqanay tuulo ka tirsan tuulooyinka ku hareeraysan degmada. Tuuladaas magaceedu waxa ay tuulo Oodan. Meesha waxaan u imaanay anaga fikradda anaga isku biirsanay ahayd dabcan inaan tuulooyinkeena wacyigelin iyo waxaan markaas u qaban karnaa usoo qabano. Waxaana meesha u imaanay inaan wacyigelin dadkeena u sameyno kala hadalno cudurrada boo hygienika ama nadaafad darrada ku faafaan iyo sida isaga hortagi lahaayeen iyo hooyada uur kale oo mar walba xaaladaheedoo daranaa isbitaalada kula kulanno si isku yacni xaaladahaas uga hortagi lahayd ama hadday ku dhacdo wixii ay sameyn lahayd. Kadib waxaan sameynay inaan essential rags waxa loo yaqaan soo qaadnay meelahaas cudurrada ku badanna anagoo la kaashanayno research ahaan waxyaalaha isbitaalada ku aragnay ayaa waxa u keenay daawooyin si qurux badanna dadka tuulada anoo soo dhaweeyeen bukaamo badanna aan qaabilnay intii aan daaweyn karnana aan daaweynay ilaa 3-4 qofna aan isbitaal u gudbinay oo xaaladooda ay xumayd boo dabcan alxamdulilah ilaa 50 bukaan ka badan haddii ay ka badneen ilaa 50 bukaan aan qaabilnay maanta waana ku faraxsanahay shaqadan qabanay mana joojin doona dabcan waa midii u horeysay laakiin marna ma ahaan doonta midii ugu dambeysay. Sheekh Axmed Xuseen Sheekh Axmed Sandeere maamulaha guud ee jaamacadda caalamiga ah ee Gedo oo isagu horkacay ardaydaasi ayaa ka warbixiyay safarka shaqo ay ku tageen tuulada Oodan asaga iyo ardayda jaamacadda. Waxaa idin soo booqday jaamacadda Gedo International University. Waa tiim qaybta caafimaadka oo sanadkii 4 gabagabeynaysa muddo sanad ee isbitaalka weyn ee degmada ka shaqeynayay. Daawooyinkan iyo qalabkan ayagaa soo xilqaamay, ayagaa soo iibiyay. Wixii ay baran hayeen iyo waxay go'aansadeen inay dadka walaalahooda ay ku saaciidaan, marka daawadan ayagaa jeebkooda ka soo gaday. Mashruuc laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu weyn ee ayaga ardada hadda ay soo abaal waxay waaye in ay wax in sheegaan. Waxaa la yiraahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaad. Cudurka in laga hortaga yaa waxay ka fiican tahay in qofka la daaweeyo. Intuusan cudurka kugu imaanin inaad ka hortagta oo asbaabihii iyo waddadii uu kugu soo gaari lahaa aad iska seexirta yaa waxay ka wanaagsan tahay markuu ku soo gaaro oo kugu dhacay lagu daawo marka. Cidii xanuunsanna intii tabartooda way saacidi doonaan oo daawooyinkana siinayaan wixii kiisas oo ku cuslaadaan isbitaalka weyn bay u gudbinayaan isbitaalka weyn bay kulligood ka shaqeeyaan si voluntary ah. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Rafaqir warbaahinta Istaa degmada Baladaxa ee gobolka Gedo Soomaaliya.